ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhanaa al-shabaab ka wada qaybo ka mid a gobolka shaballaha hoose kaasi oo ay qaadeen in ciidamada ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka eritariya war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyed ayaa lagu sheegay in ciidamadaay gudaha u galeen deegaanada mara caddee galka saalimow iyo garas weyno dhul howda ujeedka howlgalka ayaa ahaa sidii lagu hortegi lahaa dhagarta al-shabaab gaar ahaan weerarada ay ka soo abaabulaan halkaasi xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqiya ciidan laga dareemayaa howdka gobolka shabeellaha hoose maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgalla culus oo kalena al-shabaab ka waday gobolka shabeellaha hoose si looga saaro kooxda soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda guluf xooggan oo iska kaashanayaan ciidamada xooggai kuwa degaanka kaasi oo lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran samiir cabdirasaaq umar wararka muqalibahyaha s b t v magaalada caasimadda ee muqdisho